Assalamu alaikum walaaliyaal ku soo dhawaada darsigeena ee maanta. Maanta darsigeena waxaan uga hadlaynaa commandiga loo yaqaan limit. Limit waxay noo ogolaanaysaa inaan xadidno inta ruu anaga aan u baahanahay inaan soo celinno. Ama waxa marar qaarkii waxaa laga yaabaa data inaad rabto inaad soo doorato, laakiin datadaasi aad ka rabto in oo xadidan. Tusaale, meel ayaa waxaa kugu keedsan ama database waxaa kugu keedsan data aad u fara badan. Waxaad rabtaa keliya inaad ka soo doorato 5 ilaa 6 data. Waxaad isticmaali kartaa limit si aad u soo doorato data xadidan. Aad bay muhiim u tahay, aad bay u faa'iido badan tahay marka adiga aad rabtid inaadan soo dooranin datada oo dhan ee table ku jirto, oo aad rabto inaad soo doorato data khaasa. Limit mar walbo ku warigaaga ama statementiskaaga meesha ugu dambeyso ayay ka galaysaa. Muhiimadda darsigeena maanta waa qaabka aan u isticmaali lahayn limit iyo limit waxa loola jeedo. Marka, limit waa waxay ku xadidaysaa inta row ee adiga aad ugu baahan tahay datadaada. Limita waxay muhiimad gaar ah yeelanaysaa marka adiga la isticmaalaysid order by. Limita waxay galaysaa meesha ugu dambeyso ee query-gaaga ama statementiskaaga, waa command-ga ugu dambeeyo ee execution-ka aad ku sameynayso ayay noqonaysaa. Marka, tusaalooyin aan aragno anagoo isticmaalayno bgadmin. Marka halkan waxaan joognaa bgadminkeena. Waxaan isticmaalaynaa table-ka loo yaqaano payment. Table-ku magaciisu yahay payment ayaan isticmaalaynaa ee aan isticmaalno. Halkan marka waxaynu leenahay select everything, wax walba ka soo dooro ayaynu leenahay from ty payment. Payment wax walba ka soo dooro ayaynu leenahay. Marka waxaynu leenahay wax walba ka soo dooro paymentiga. Marka aad u jeedaa paymentiga, wuxuu ku kooban yahay columns badan ayaa ku kaydsan, sida payment ID iyo customer ID, staff ID iyo rental iyo amount iyo waxa waay payment date-ka waliba taariikhda la bixiyay. Marka halkan markaa joogno waxaan rabnaa inaan aragno old paymentiga iyo waxa waaye kuwii goor dhow la bixiyay, lacagtii goor dhow la bixiyay, lacagtii mar hore la bixiyay inaan ogaano ayaan rabnaa. Ama dhammaantooda baan soo saarno ayaan rabnaa soo muujino. Halkan waxaynu leenahay select ka soo dooro everything, wax walba waxaad ka soo doortaa table-ka magaciisu yahay payment ayaan soo dhahnay. Halkan markaan waxaan ku darsanaynaa oo aan isticmaalaynaa waxaynu leenahay order by marka waxaynu leenahay payment date. Order by payment date ayaynu leenahay. Halkan marka sida hore aan soo sheegnayba, haddii sana ugu tagto waxaa loo qaabaynaa si ascending ah, haddii adi aad ku qoratid descendingna waxaa loo qaabaynaa si descending ah. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa ascending si u kala horeeyaan insha Allah. Marka waxaynu leenahay ascending ahaan noo qaaday. Marka aan run gareyno, halkan marka saa u jeedidba waxaana loo soo bandhigay table-ka magaciisu yahay paymentiga iyo waxaan loo soo bandhigay payment date-kii oo lacagta la bixiyay iyo amount ID-ga iyo staff ID-ga iyo customer ID-ga. Marka halkan waxaynu rabnaa inaan soo bandhigno lixda payment ee ugu dambeysay, qaabkee u sameynayna. Marka halkan markay saan tahay waxaan isticmaalayno oo aan isticmaalaynaa sida tan. Waxaynu leenahay halkan waxaynu ku daraynaa limitkeena maxaynu ka dhiganaynaa sigi saandhaan waa lixda payment ee ugu dambeysay noo soo door ayay u dhigantaa, noogu soo door datada. Marka halkan waxaynu leenahay run. Marka waa ujeedaa hadday meeshan waxaa ku keedsanayd rows badan ayaa ku keedsan, halkan waxaa ujeedaa lix bis ayaan loo soo bandhigay, lix row ayaan loo soo bandhigay 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilaa iyo lix row ayaan loo soo bandhigay, waayo anaga xadidnay oo waxaan ku xadidnay lixda row ee ugu dambeysay noo soo door ayaynu dhahnay. Hadda marka halkan waxaynu leenahay
halkan waxaanu leenahay select soo dooro wax walba waxaad ka soo doorataa from payment table ku loo yaqaan payment ga order by adiga uu qaabeynayo as a payment date adiga uu qaabeynayo una qaabeynayo sida uu soo kala horeeyaan sida hal labo saddex afar shan sida uu kala horeeyaan adiga oo limit gareynayo oo ku xadidayo ama soo dooranayo kaliya lixdii ugu dambeysay marka sida tan ayaana loo isticmaalaa marka tan waxay muhiim u tahay marka business-ka camal aan sameynayno ama yacni su'aalooyin mar qaar muhiim u ah waayo ganacsiga sida data kaydsan iyo waxa waaye meelaha waxa lagu kala gato waa payment table ayadoo lagu base gareynayo waa lixdii payment ee ugu dambeysay ama lacag bixin ee ugu dambeysay ee la sameeyo waaye intaan marka halkan meesha ascending aan isticmaalnay descending waa isticmaali kartaa haddii aad u baahato wax dhib la ma laha labadaba waa isticmaali kartaa descending haddaad isticmaasho taariikh waa ujeeda waa kan qaabka waa american format waaye qaabka american waaye waa 2007 bishii shanaad 14-keeda saacadda daqiiqada iyo sekamada waaye marka haddii saan aan isticmaalno oo as a descending aan isticmaalno waa old payment waaye paymentigii ugu horreeyey ee la sameeyo oo lixdii ugu horreeyey oo la sameeyo ayay noqonaysaa marka ascending haddaad isticmaashona waa kuwii ugu dambeeyey ee la sameeyo waaye marka intaas ay kala duwan yihiin marka mid kale ayaan samayn karnaa oo halkan waxaan kusoo dari karnaa amountigan amountiga halkaasaa ujeedidbu waa tirooyin kala duwan ayaa meesha yaalo 2.99 4.99 xataa waxa waaye marar qaarkii waxaa soo geli karo 0 ayaa soo geli karto select everything ayaan dhihi karnaa from waxaad kusoo doorataa payment table halkan waxaan dhihi karnaa where amountiga uusan kala mid ahaynin ayaan dhihi karnaa waxaan dhihi karnaa amountiga uusan kala mid ahaynin waxaan dhihi karnaa maxay 0.00 marka anagoo u qaabeynayno order by waxaynu leenahay payment date ascending then halkan limitka waxaynu leenahay limitkan waxaad nooga soo dhigtaa ayaynu leenahay maxay limitka maxaan ka dhiganaynaa 5, 6, 7 waxa rabtid waa ka dhigan kartaa marka limitkana 6 nooga dhig marka waxaan leeran marka amountigan waa ujeeda waa amount wixii amount ah ama payment oo 0 ah ayaa lagu soo tagaya wixii yacni 0 ee qiimo ka fadhinin ayaa lagu soo tagaya marka ujeeda qaabkan waa loo isticmaali karaa inta doontid waa ku darsan kartaa waa sii wadi kartaa marka anagoo isticmaalayno qaabkan waxaan ka jawaabi karnaa su'aalooyin badan oo khuseeyo ganacsiga ayaan kaga jawaabi karnaa halkan marka sida tan ayaynu haddii rabto formaatka ama qaabka uu qoran yahay tableka haddaad rabto inaad ogaato dadka badiin way sameeyaano waxaad samayn kartaa oo aad leedahay intaan ayaad tiri kartaa waxaad leedahay intaan oo dhan waa iska tiri kartaa marka waxaad leedahay waxaad leedahay select soo dooro wax walbka soo dooro form halkee ka soo doornaa tableka loo yaqaano paymenta halkan marka waxaynu ku daraynaa oo aynu leenahay limitkeenan ha ahaado 5 halkan marka ama limitkeena ha ahaado 1 leh si aan ogaano ilaa qaabka uu qoran yahay tableka ama nidaamkiisa bis ayaan rabnaa inaan ogaano marka waxaanu leenahay run waa ujeeda marka limitku waa hal row ayaan dooranay rowgiin waana loo soo saaray waa ujeeda marka sidaan waa samayn kartaa marka darsigeena maanta wuxuu ku saabsanaayay wax loo yaqaano limit marka limit waxaan kusoo sheegnay waa xadidaad marka aad rabto inaad kasoo doorato wax data aad kusoo doorato tablekaaga oo aadna rabto inaad xadido marka waxaad ku xadidi kartaa shanti ugu horeysay ama shanti ugu horeysay ama shanti ugu dambeysay ee paymentiga ama iyo wixii la mid ah marka limit waxay aad muhiim u tahay aanahane marka la isticmaalayo order by waayo order by waxay kuu sahlaysaa inaad u order gareyso ama u qaabayso qaab alifbeetikali a b c ama 1 2 3 say noqotada ama descending order by marka iyo descending marka la isticmaalo marka order by waxaa u qaabeyn kartaa qaab ascending ah sida a b c d c iyo wixii lamid ah ama descending adigoo la isticmaalaya order by sida z kor aad soo wadayso iyo wixii lamid ah limitna waxay ku fududeynaysaa iyadana oo ku xadidaysa inta number ama inta row adiga aad u baahan tahay tablekaaga marka darsigeena maanta intaas ayuu ku saabsanahay waxaan filayay wax badan in laga fahmay aad baad u mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.